مناسبات بالعرن ولوجو مهدلين هي مدحينها تمرية فدرال كي سمعني مدني حسن شيخ محمود كديب قادستي عن قبطين تهوبك يا لوجو قبطين دقمة هدن إيه قبل كابنادر وح مناسبات دني سوق من قابي معمول كدقمة هدن يدو مناسبات دني أي كسوق يبجلين حلبان إلياس شيخ أحمد وكم يدا حلبان هذا برلمان كسمعني وزير دولة وزارة التمر تاع اسمها ريمها بلشده قبل كابنادر يسدو كلي قدومي هدقمة هدن سمعني يا وح مدك بدن كو يسدون سنة سهرن الحيرات لن كهوبك oo lagu soo rogay sanadkii 1992 balse waxa ugu dambeyntii laga qaaday jimcihii la soo dhaafay oo ay ahayd 2 December 2023 kadib markii ay u codayeen golaha amniga ee qaramada midoobe hadaba ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay ayaa sibaha arimaha bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan aadan ugu faraxsanahay inaan idan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee lagu weynaynayo لوغو مهد علينية مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصوماليا دكتور حسن الشيخ محمود وعنا قبانتين تهوبك وعنا لغا قادي تاسو صدن يكو سنة نصارني ومناسبات قالية مدن إن لحصو سيداد لسو عطان مركو مدحوينها حلك اللوري إلا إيا هادا وحا استبجوغا أسو عندي قولو آد وفرابادن ويتان كميتهاي oo ay ka mid tahay siyaasadii dibadda oo madaxweynaha furfuray waxaad ogtiin in aan go'doon ku jirnay intuusan iman madaxweynaha ka hor maanta waxaad arkaysaan in dowladihii iska soo horjeeday inaan kulli saaxiib lana inaan Eritrea iyo Djibouti oo garanaysaan wax ogaanta u dhaxeeyeen inaan labadooda saaxiib lana inaan Mareykan iyo Ruush saaxiib lana maanta waxaan isugu nimid halkaan waa halkaan munaasabad waan garan kartaan xaaladda aan ku sugnayn doorashadii ka bacdi iyo doorashadii ka dib meesha wax noo marayaan ma aha wax la qari karo waa waxaad gurihiina ka dareenteen waa wax ummadu si walba saameyn ugu yeeshay ka sokow guusha weyn ee 31 sano ka bacdi aan u dabaaldegayno iyo 32 sano aan u dabaaldegayno cunqabateynta hubka ee laga qaaday dalkeenna haddana waa garan kartaan faa'iidooyinka iyo meeshaan xaaladii aan ugu nimid waddankaanu heerku ahaa iyo maanta heelka lagu jiro waa in laga dabaaldegaa waa in loo duceeyaa waa in dadkii isbeddelkaas dhaliya aan dhirahna waa ku mahadsantihiin doctor xasan sheekh kama sheekay karno waxyaalaha iyo heerarka uu dalkan uu ku soo kordhiyey iyo guulaha isdaba jooga waad ogtihiin inta uu furun fadhiyey ma jiri karto shaqsi intaas waa laga xishooday ninkaas da'da ee furunta inta fadhiistay niyajabka iyo dagaalka iyo dhibaatadaad ogeydeen oon qarsoonayn mid qarsoon iyo mid weerar intaba lagu qaaday eed ogtihiin heerka uga soo tagay inuu maanta ku guuleystay inaan dee suuqii bariga afrikana aan ku biirno cunqaytaynta hubkana la qaado diintiina ay gabagabataa in la cafiyo dalkeennina xor yahay gaarigii xamar ka baxa maanta uu gaalkacyo iyo argeysiyo boosaase tagay kama soo koobi karno sidoo kale xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay in hubka cunaqabateyntiisa laga qaado dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay haddii akhrisaan reportka qaramada midoobay in gobolnimada iyo madax banaanida Soomaaliya qayb weyn oo muhiim ah oo ka maqneed inay u soo dhameystirantay macnaheeda ay ka dhigan tahay sababtay tahay marka dowlad la qeexayo waxa weeyaan dawladdu inay noqoto awooda in wax maamusha awooda wax maamusha si u noqotana aaladkii ay ku maamul lahayd waxa ugu horeeya hubka marka dawladdu waxa la yiraahdaa waa monopoly of violence in iyadu ay tahay midda ku takrifilaysa wax walba oo dhan haddii sidaas aysan ahayn de dadkana ma maamuli karto dalkana ma maamuli karto sidaas daraaddeed de shabaabka akaha oo haysto iyo xabada akaha iyo annaga askari weynu hadda ka hor isku sii ahayn laakiin in cunqabateynta hubka la qaado waxay ka dhigan tahay inay dowlad Soomaaliya hub nuucay rabto intii awoodeeda soo iibsan karto in adduunyada kalena ay maarato ku kaalmay karaan in ay hub hesho waxaana sidoo kale gabagabada munaasabada soo xiray
وزير دولها وزارة تمرتا كاسيو بوغادية قوشة تاريخيقا اي اوسوه يتي صماليا يدادا الكوو قليي مدحبيني حسن شيق محمود ما هاد اللباطوح عربعين او ما هاد عليو يعني ما لحظة قرنكا وقور مدنة مدحبيني دكتور حسن شيق محمود ري رئيس وزارة حمسة عبد بره ايقنا وقام هاد علينا الشقادي واناكسنين اي كميتا هاي مدة هاد قلبت هالكام روح الصيب إلا قطي مدرسة وصعد. مع العلم كذب. سيدا لقنا واجي. قولوا دب الجوع إلهي معكم هاد السنة. سيدي مارك تي ويمد مدنى. بعدين حس شق محمود يو ومدي سبق مارتي ومدا دانقرن الرجال حمزة. إلهي سبحانه وتعالى ونوفل ذي نقب صنطه. كوكر الله صوص على ندي إلهي هذا. واحد الله صعدان. مركي. ملعوينها الله صعد دورتي. islamarkii baa in cadaw umada Soomaaliyeed ee dagaal oo nastay oo muddo dheer nasanayay ee muddana aan dagaalkooda cidna daacad ka ahayn lala gala dagaal lagana xoreeyay in ka badan 80 deegaano iyo degmooyin isugu jira taas oo maanta Ilaahay fadligiisa xora sida meesha laga xusana gaariga caawa halkaan ka dhaqaaqay oo إلا إيو قبلادا وقو يسفري أو كتغا أساقو أن عدو كبغا أن لاري عدو إيو برعد طونا إلهي باكو مهدس تاسوحي هددال إيو جوذي ديرا دا أولا قلي دبعان إنتا كدمان إلهي وحكرة جينينا إن شاء الله تعالى نوغب سون دونتو قولهانا كو آدان دقال كاسنا إنتا واكسو واكسي ولاكسران لهايين برواقادي إلهي ونوكيان إيو روابكي دبعان هاو قلادي أي ديبو قولعان هذا هدي ربك كفف إن شاء الله تعالى وحبلا أو دتك سامالي بجوده يكفر حال المغلب دون إن شاء الله تعالى أيان نور حرسي شبيلة تيفي مقدشو